سيقاس وحسيا محمد برعي حكى عيارها نقيب أيو كلية هاي برنوية هاي أما معلم صوتها هاي كما أنت أتاقلنا هاي إن أنفرستو مالي ما أنت قرصي شخصيا تيد مكا كالله من بالله إلا فصل كسقالات فرستو مالي إن ما أنت قرنك أصواوا ونالك لكو أنكو قرر فرستو مالي ونالك لكو فرستو مالي أنكو قرر أجد كيري حسنات كيدا أسال الله قريا أسال أصواوا أنكو سلوين مركا عليكم ورحمة الله وبركاته. horta rag badan ba meesha soo wada mareen si fiican loo wada sheekeystay xafladana si fiican ay loo soo wada qayb galay runtii madaxdiina ama kooxaha 14 koox ee halkan ku dagaalamay garoonkaasi Sheekh Maxmuud Waxis 14 koox weeye 14 gudoomiyay wateen 14 tababaray wateen qof walba kartidiisa iyo xufnaantiisa iyo ciyaar wanaagiisa horta wuxuu la yimid garoonkaasi Sheekh Maxmuud maantana waxaa halkan u dabaaldegayna waa guushii lamaylaawaanka ee ka gaareen kooxda Bolobasi. Rundii Bolobasi sida mar hore laga dhawaajiyey dadkii iga horeeyey ee mikrofonadan gacanta ku hayay waa ciyaartii iyaga iyo Almaftaax weli maskaxdan ku haya, weli maskaxdan ku haya. Mid aan hilmaami karo maaha, wuxuu na xasuusiyey sida Sridi meesha ka dhawaajiyey wuxuu yidhi wuxuu i xasuusiyey NBC Galab waa kooxdii madbacada qaranka Soomaaliyeed. Rundii kooxdaasi Bolobasi ciyaartaasi keliya horta sharaf iyo mudnaan ayaan ugu jeedinayaa. waxaa kale meeshaan fadhiya gudoomiyihii naadiga Maxamed Abu rundii dadaal xoog badan ayuu muujiyey maantana kooxda heerkaasi ma gaareen la'aantiisa. waxaa kale mahad ballaaran halkaa ugu jeedinayaa tababaraha kooxda Bolobasi rundi wuxuu ahaa tababarihii ugu aadaabta badnaa, ugu anshaxa wanaagsanaa, ugu madaqaana deganaanshaha badan. rundi afkiisa hal marna kama maqlin garoonkaas. wuxuu ahaa ninkii ugu deganaanshaha badan runtaa sheegaya. anigoo ku hadlaya magaca afhayeenka guddiga sportiga degmada oo ugu horeeya gudoomiyeheni shaarkey runtii wuxuu ahaa isagana ninkii na dhiirigeliyey inaan barnaamijyadan sportiga heerkan gaarsiino. runtii gudoomiye waa ku mahadsantaa. waxaan rabaa inaan idin sheego marka taasi halkaa idin yaalla waa 18 xabo oo maali ah ama fulaanado macalbuumayaashoodii waxaa idin soo dhiibay ciyaaryahan qadiimi ah oo annaga da'deeni ah oo nala tartami jiray, nala ciyaari jiray waa Usmaan Bobo Fakhri Buuxo Jaamac. Usmaan wuxuu degan yahay xaafadda Wadajir, gaar ahaan Bolobasi. gurigiisa dad badan baa yaqaana, meesha uu deganaa dad badan baa yaqaana, asagana dad badan baa aqoonsan sida madaxdiina ama gudiyaashiina gudoomiye ha noqdo, gudoomiye ku-xigeenka naadiga ha noqdo, kulligood waa wada yaqaaniin. runtii Usmaan waxaan leenahay hadyada aad noo keentay oo aad na soo marsiisay ama aad u soo marsiisay gudoomiyihii ciyaaraha degmada shaarkey waa ka halkaasuu fadhiyaa. runtii asagaa gudoonsiin doonaa, kooxdiina waa u sheegnay in maaliyaashaasi adiga aad u hubeysay si macnaha dareenka wadajirnimo ayaa ku qaaday saan u maleynayo, maadaama wadajir aad degan tahay, Bolobasina aad degan tahay, koobkiina lagu qaaday. adina hadiyadaada sharaf iyo xufnaan ayaan kaaga gudoonay. halkaasi boorka aad arkaysaan waa Brava Sports United, boorkan dhinacan iga yaalana waa FC Bolobasi champion. runtii waad ku mahadsan tihiin Habiib Jaalana, waa salaamayaa saaxiibkaygii qaaliga, asagana waa salaamayaa. runtii kulligiina salaantiina waa idin gaarsiinaynaa. runtii waad ku mahadsan tihiin sharaftii aad nagu casunteen xafladiina, si sharaf ayaan ka soo qayb galnay. runtii salaan sharaf waxaan u marinayaa gudoomiyaha ciyaaraha Mr. Sharkey, gudoomiyaha guddiga samatabixinta Maxamed Cabduqaadir iyo xubnihiisa. waxaan kale salaan sharaf u marinayaa insha allahu tacaala garsoorayaasha ka qayb qaateen ciyaarsiinta ciyaarahan haddana soo dhaafay. runtii sharaf ayaad naga mudan tihiin, waana idin salaamayaa. runtii haddaan ahay
afayankii gudiga sportiga degmada waxaan idin leeyahay hambalyo hambalyo halkiina ka sii wada dadaalkiina reer bolobaas hadaatiin waxaan diyaar idin lanahay inaan idin taageerno hiliyo wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.